السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكسر نقضي وإيجا أي ما شاء الله وما تنتين دمانتين مرك رسولك وحده صلى الله عليه وسلم كل أمة يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن يأبى يا رسول الله قال من أداعني دخل الجنة ومن عساني فقد أبى رسولك وحده صلى الله عليه وسلم أمتي دن جنة جلسة إلا قفك إسكدي ذا ما هني أصحابته حيدها يا رسول الله يا وقفك الديدة هي مركز ويري قفك يعني داعا قفك سيا جنة جلية قفك يعني عاسيين قفك سيا إسكدي ذي مركز ما أنت رسولك صلى الله عليه وسلم من ولا لكن هذه كيسي يدردارين كيسي يدين تنو تجا النور رسولك صلى الله عليه وسلم وقالوا ده هاي من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة قفك سنة ذا النولية مركز يعني يتكذب واي qofkii sunnadeeda nooleeya aniga oo jeclaaday qofka aniga jeclaadana maciga jannada ahaaday marka inta rasuulka jecel sallallahu alayhi wasallam oo maxabadiisa iyo raacitaankiisa iyo diinta rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu soo dejiyay qalbigeeda ku jirta oo ku jiraan waxa laga doonayaa in rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu jeclaa ay jeclaadaan dana dadka dhalinyarada qaasatan ma ku sii jiraan rasuulka sallallahu alayhi wasallam dhalinyarada aad u jeclaa dadka dhalinyarada maxaa yeelay fursado badan heli karaan hadii la shaqeynaa ayaga shaqeeyaan hadii wax la baranaa ayaga bartaan hadii wax la qabanay ayaga qabtaan marka dhalinyarada rasuulka aad buu u jeclaa sallallahu alayhi wasallam wuxuu kula dardaarmi jiray waxa waay in ay macnaha ay wax qabsadaan adduunyada wax u qabsadaan aakhirana wax u qabsadaan saas darteed aniga maanta dardaarankii waxa waay in guurka la badiyo ninka hal qabana oo macnaha laba ka dhigto midka laba qabo saddex ka dhigto midkii maxaa yeelay ummadda nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la badiyey haweenkaa la badiyey waxaa loogu talagalay nin walbo inuu afar guursado maanta ninkii waxaa ka maseerayso midda kale hadda fiideogan dad badan ay diidi doonaana laga yaabaa dad badan ay taageeri doonaan maxaa yeelay haweenka waa Soomaaliyeed ma jecel in lala guursado ma jecelo maxaa yeelay waa maseerayaan maseerkan waa wax bilaadanimada iyo macnaha ku abuuray ibn aadan lagu abuuray waay marka waxaan rabaa in qaarka la faafiyo oo rasuulka muhiimadda waxa waay rasuulka in la raaco sallallahu alayhi wasallam diin ahaan loo raaco dhaqan ahaan loo raaco rasuulka carafta uu jeclaa waxyaabaha carfoon ragiina uu roonaada dumarow waxyaabaha carafta ah rasuulka wuxuu jeclaa waxyaabaha macmacaanka rasuulka wuxuu jeclaa guriga habeesan rasuulka wuxuu jeclaa cunto macaan waxaas oo dhan ragga loo roonaado rasuulka wuxuu jeclaa haweenka uu jeclaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam inuu haween xaasaska la badiyo uu jeclaa marka saas darteed xal badi guurka badan waa amaanay rasuulka sallallahu alayhi wasallam qofka dad waxba haysan xataa inuu macnaha oo guursado hadii hal xaasado qabo haduu ka badiyo uu helayaa gabaray muslimada ahay ninkaaga dheen maxaa u guursatay hal dagaalin maxaa dhacdaa maxaa u guursan weysay mid kale guurso laba ma qabtaa saddex ka dhigdee waalidkana gabdhooda ha u guuriyaan walaalaha ha la guuriyo dadka muslimiinta oo dhaqaalaha kan guursan karin loo guuriyo ninkan shukaansi aqoonin ama lacag haysanin ama si nacaas ugu liito laga taageero maanta dadka waxyaabo badan ay isku taageeraan hala taageero guurka hala taageero walaalayaal lacag laan hal isku guursado lacag laan ma garata waxyaabaha la isku xujeynayo hala dahabka iyo lacagta badan iyo inta qofkii la guursanayo waxa la jaamacada dhameysay hotel loogu tumo iyo lacag badan cidi qaataan iyo gabadha Canada jirta Mareykan jirta intaas jirta lacag badan ka rabnaa odayaal soo fariistaan waxa soo matarayaan ilaahay xaqiisana waxba kama ah ilaahay xaqiis waxa ka ah guri dhisan oo xalaal ah ka labadii qof oo iskeensato oo isjeclaata la isku daro la isku ogaado laba qof oo la arko qofkii la arko inuu soo guursan karin hal yiraahdo hal guursado waxa ka dhiman lacag ma ka dhiman lagu caawiyo maxaa yeelay sadaqatu jaariya wax ku socdo waayo ka go'in rasuulku sallallahu alayhi wasallam qofka hadoo dhinto ila maata ابن آدم انقطع من 30 ودار رسولك صلى الله عليه وسلم هدي قفك او دنتو عمل كيسوق الى 6 ماهانه صدقه الجاريه صدقه او جاريه كميده معناها او wax u soconaysa inuu masaajid meel ku darsaday oo kale oo macnaha masaajid dhisay ama wax ku darsaday in oo walid saalix ah oo ka tagay oo adduunka ugu tagay walidka saalix ah oo soo duceynayo oo kale kamida ma garan marka sadaqada jaariyada guurkan waa soo galaya ma fahanto fi lafdi ahaan guurka inaad ka khayr ah oo soconayo nin inaaga isku dartay ilaahay dirtiisa isku dartay guurka ka fududeysay ama lacagtii dhaqaaliya ka dhiibtay ama u doontay waa ka odayeysay ama waa
macnaha waxyaabaa u qabatay ama alaabaa u gaday ama lacagaa siisay markay isguursadaan intay isqabaan ajirkaas waa ku socdaan haddii ubadka ay dhalaanna ubadka ajirkaas wuu ku socdaa marka maanta dadkeena dhaqankeena maanta aad iyo aad xaggaas waa laga jefaa walaalayaal guurka hala badiyo video hala shaargareeyo gabdhaha hala guursado gabdhaha guurka soo maraya hala guursado oo macnaha soomaalida garoobada ay u yaqaanaan garoobka rasuulka sal alay slam uu u duceeyey wax walba ayagoo khayrka ayagoo ku jira hala guursado nimanka shaqeeya hal ka badan ma ka bixi karan dhahay ha guursadaan nimanka diyaasbarada dibadda jiraan hal xaba ilmihii aan la wareerayna mid kale ha ku daraan guurka aan badino ummadaha haba aan badino intaasaan isku dardaarmayna walaalayaal video hala shaargareeyo khayrkana aan ka shaqeyno macnaha maanta qof walba like share waxay soo galayaan gabdhihi ayagoo saas looga dhahay nimanka ayagoo saan wada leeyahay si fiirinayaan oo iscaabeynayaan ragga qaar oo ishahaabeenayo waxaasoo dhan waa muhiim ah qofka inuu noloshiisa ka fikiro nolosha qofka bini'aadamka bashariyadda waxay ku noolaanaysana diin waaye diin wax walba uu helaa diintan micnaheedu waa dhaqan waaye inuu qofka dhaqan wanaagsan la imaado asxaabta rasuulka sal alla alay slam iyo rasuulka markay arkaan dadka kale aan diinta haysan dhaqanka fiican ay kusoo islaami jireen iyo wanaagga ma garad maanta marka waa raggayna inay garka daystaan sunno ka muuqato salaad ka muuqato wanaag ka muuqdo laiskugu naxariisto laisku caawiyo taasaana laga rabaa dhammaanteen walaalayaal dhallinyarada dhammaan maanta qadkay ku wada jiraan waa macnaha internetkay ku wada jiraan laakiin inta khayrka sheegaysaaba iska yarba ma garata wixii khayr sheegaya hala taageero hala shaargareeyo niyadda ha loo dhiso hadda maanta haddaan hees ka soo duubi lahay ama anoo qoslaayo ama sheeko gaaban aan soo geli lahay dad badanaa sheer isii lahayn ma garata laakiin xadiisaan soo geliya dartaan lacag kuma rabo sheer kuma rabo laag kuma rabo waxba subscribe kuma rabo ilaahay dartiis waxaan ku rabaa in dadka rasuulka sal allahu alay wasalam ay qaataan ay macnaha ay jeclaadaan ay raacaan ma garata marka waa mahadsantihiin soomaaliya meel walbaa joogtiin waa idin jeclahay qaarkaasaan ka wada shaqeyna waa mahadsantihiin sheer allah